arrinta wada hadalada wada hadalada waxaan hore uga in heshiinay 2012 shirki London ayaa goleyaashii ogolaaday in la wada hadlo shirkaana waxa ka soo baxay inaynu wada hadalayno waa laba dowlado siman waana talaabadii horeysay wada hadalkeenu ku bilaabmay wada hadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman waxaan ku dhammaanayaa laba dowladood oo siman wax ka yar in soo qaadi mayso ereyga isdhexgalka heshiiska waxaan ku soo galay waxa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee isu socodka ah weliba bracket baa la geliyey saddex qodob sportska iyo culturka dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub waayo business hortee buu bilaabmay lacagteenna iyo shirkadeenu isku muraaqay isu socodku dad soomaalida walaaldhow uu iska jira uu socdaa wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyada way reeban tahay sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeer baa joojiyeed kuma jirto qofkii siyaasi ee ama siyaasad u taga intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala waa dambiyada qaran isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaari shaabtakda kubadda yaaba la doonayaa inay tagto koox waa inay tagaan iyagoo baasaboorka somaliland sita oo dowladda somaliland dirtay oo magaca somaliland ku ciyaaraya koox muusigaa tegaysa ama ruwaa tegaysa waxay tegaysaa baasaboor somaliland iyo calanka somaliland iyo magaca somaliland qof keliga uu tegi karaa qof muraadi hadduu socdo waa yeerki laakiin wixii institution ah ama kooxii waxay ku tegi karaan baasaboor somaliland calanka somaliland magaca somaliland fiisay ka soo iyaysanaysaa muqdisho waa loogu dhufanayaa haddii intaa la waayo cidina tegi mayso waayo isgaadi mayno iyagu ma ogola inay saa yeelaan fiise bixiyaan waxaynu arkaan gobollada waqooyiga innaguna tabayow kaa tabaye waxaanu arkay inu laba dowladood nahay qof aan fiisa calanka somaliland iyo baasaboorka somaliland loo fiisaynayna isugu tegi mayno ma xili karno lacagta isdhex gashay businesska isdhex galay ma xili karo dee qofka sodonkiis waa siyaarinaya ama qofka qofbu ka u tagaya ama qofka shaksiga muraadkiisa tagaya iminkii haddee rabo dhinaca wooda oo socda waxaan ku soo gabagabaynayaa waxaan odhanayaa somaliland marmar baan la yaabaa dadka baqda eedhaa waxbaa sanaya waxbaa sana dee horta nimanka waxaan dhahnaa xornimadii naga luntay lixdankii way luntay raadcaynu nahay ninka raadcaadiina dhib walba uu maraa mana baqdo shakina ma qaba isagaa baadisa doonaya qolada geela raadisaa markay socodku dheeraado geelu in badan u maqan yahay saaladay taabtaan saalada geel ayaa la eega markaasay saalo qoyan helaan dabeetana iyagoo 7 cisho qatanaa u ordaaya bay dhahdeen hadduu dhow yahay daalkii wuu ka baxaa anugu waxaan qabaa maanta inuu saalo qoyan hayno oo baadidii aynu doonayna ay dhowdahay oo meel laga daaliyo meel laga waracabida aynaan joogin labadana iyaga ayaa wax la dhumanayo waxaan lahayn sheeganayo inay baqdaana ee inagu inaynu baqanaba maaha waayo dhammaanteen gurood baynu nahay xorriyaddeenu lutalixinkii waana nagu siman nahay nina ninku eedayn maayo waxay noo ballana midnimo wax wada qabsi baadidoon loo midaysan yahay qarankoo la wada ilaaliyo in laysu dulqaato inaynu mustaqbalkan ka fiican aynu joogno dhowaan gaarno ayaynu bala dhammaanteen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.